waftiyo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya mustafe maxamed cumar ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalo xuduudeedka wajaale gaar ahaan dhinaca somalilan. kulankan oo saacado qaatay ayaa la isku afgartay qodobo dhowra. kulamadaasi kadib ayaa wariyaha v o eda barkad maxamuud kaariye wareysiyo la kala yeeshay labada madaxweyne, waxaana uu weydiiyey arrimo la xiriira amniga, colaadda soomaalida iyo oramada ee dowlad deegaanka, iyo sidoo kale hadallo labada dhinac hore ay isu wadaarsadeen oo dhinaca amniga la xiriira. wariyaha v o eda ayaa ugu horeyn wareystay madaxweyne muuse biixi cabdi, waxaana uu weydiiyey ujeedada kulankan. kulankan wuxuu ku saabsanaa madaxweynaha mustafe oo intii uu xilka ka qabtay aanan horay soo arag inaanu ka casuuno halkan maanta, qado ugu samayno, wada sheekaysano, isbararno, kana hadalno danta labada madood, guud ahaan labada dal iyo ummadda soomaalida, labada dhinacba degan, nabadgelyada, ganacsiga, iskaashiga, wax wada qabsiga, dhaqanka iyo waxa lixii nolosha ku saabsan inaanu kor u qaadno, inu wanaajino, inaanu ka sheekaysano. labada dhinacna dad muddo kaloo badan baa ka yimid, ganacsata leh, siyaasiyiin leh, wasiira leh, madax dhaqameed leh, dee aada iyo aad waxay ahayd, waa la wada qaday, aada u wanaagsan. waanu bilaabi doonaa shirar iyo qada iyo isbaatan oo dad ka mid ahna. inta badan somalilan iyo xagga dowlad deegaanka heshiisyo hore jiray waqtiyo kala duwan, walo xukuumada cusub yimaadeen iyo madaxweynaha cusubba, heshiisyadii hore dabcan kulmiyun baa la galay, muxuu kaga duwan yahay waxaan maanta laga wada hadlaa muqdo badan laisla garto kuwii hore ee u dhexeeyey labada dhinac? horta maanta heshiisyo ma jirin, waxaan kuri shir ma jirin rasmi la isugu yimid, waan is wareysanay labada dhinacba. laakiin waxaan soo saray waxaan la yihahdo maaratay isafgarad qodobo mimaraadiiba isafgarad waan ka wada shaqeynaan dul tilmaanay, shirarku way bilaabmi doonaan. waxaa ugu muhiimsan waa nabadgelyo, waxaa ku xiga waa sidii la isu kaashan lahaa dhinaca dhaqaalaha, caafimaad, horumarinta dadka degan xuduudaha oo waxyaabo badan leh, aqoonta, hadii la dhaqanka, dee qodobada maan dusha kasa ayaanu maanta iskala tilmaanay, hoosna waa loo geli doonaa wasii socon doona. marka shir aad u wanaagsan oo dad isu bohriyoobay dhinac walba, dee isku mid ah abti, madeer, sidiyaal, dadkooda burri baa isu yimid. somalilan dhowr jeer bay tidhi ganacsiga xagga etoobiya waxaanu baahnay inaan dheeli tirno oo in badan qaad iyo bun iyo waxa ka yimaada ganacsi noocaas, somalilan waxa ka tagaa way yar yihiin, arrimahaasi qeyma ka noqon doonaan xitaa hadda hoos isula egtaan? horta qeyb baamishirka dheelitirkiisa waxay ku xiran tahay qofka. haddii etoobiya wax badan ogaya aanu ka iibsano anaa wax badan geli annaga eedale, adaa lagaa rabaa waxaad iibgeysa inaad samaysade. haddii adigu aad labadii laysu furay labada dal baamishirkii, mid waliba wixii ahaye ee ka iibmara ay waru keena. marka annagu waxaanu geyna annaga noo taalla dheelitirku waxa weeye in sharciyadu isu fasaxaan si siman in laba dhinaco lagu baamishiray karo, taana waa laysla ogolyahay. marka annaga ayaa wax nagu qabayayahan inaanu abuurno oonu samayno wixii la iibgeyn lahaa dhinac kale. haddii annaga aanu qaado qurxaankeena far badan, lacagta u badan qaad bay ku baxdaa, dee qaadkana laguma qasbo, annaga cunno, caleentan annaga lacag siisana. marka dee annagana waxaa laga rabaa wixii aanu geyn lahaa inay waa jecel yihiin. arrimaha amnigood sheegtay, waxaa jira dagaal dhex maray soomaalida etoobiya beela ka mid iyo xagga oramada oo dabcan madax dhaqameedkooda hargeysyada nala joogan toddobaadkii hore, ka madaxweyne ahaan iyo soomaali ahaan baaqaa u dirsan ma jira? horta meel walba lagu dagaalamayo baaq nabad baan u direynaa, meel walbana qabaailku isku lahayaan somalilan, dal kasta dadka meel wadegano isku dhacaano conflict ama rabshadaha iyo nolosha waa walaalo. marka etoobiya inta badan dal degan bay ahayd, oramada iyo soomaalidua nabad bay ku dagaalan jireen. dhowrkii sano u dambeeyey colaadaha ka dhexdhacay, taana waxaan ogaa inay dowladda dhexe ee federaalka ah iyo ta deegaanka ee soomaalida iyo ta oramaduba intaan ka warhayo inay aada ugu dadaalayaan in arrintaa la damiyo. anaguna ugu ducaynaynaa inay arrintaasi naga qabowdo, waayo oramada iyo soomaalida waa labada dala jaara isu dhow si walba wax uga dhexeeyaan, insha allah way dhammaansa coladaasi. aad ducaynayna. kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo u waramayey wariyaha v o eda barkad maxamuud kaari. dhinaca kale, isla barkhad maxamuud kaariye wuxuu wareysi la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mustafe maxamed cumar, waxaana ugu horrin uu weydiiyey sida uu arko socdaalkiisa uu somalilan ugu soo gudbay. runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maarata la joogo walaalahay mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo ganacsatadii somalilan. waa runtaa hadda ayaa igu horreysay intii aan xilka qabtay, laakiin somalilan anu meel aan maarata shaksiyan mar walba joogay ba ahayd oo qaab shaqo iyo qaab maarata dalxiisba aan mar walba u iman jiray. waxaana ka mid tahay meel kulli aniga guri labaad uma arkay, gurigeygii baan u arkaa. marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogo magaalada Togo Chale, nagu soo dhaweeyey madaxweyne Muuse.
kuwada qadayno dadka isdhex galaan shucuur aad u fiican oo walaalnimo wanaagsan ay meesha muuqato aad baan ku faraxsanahay. Intii aad talada timid waxaad dhowr jeer ku celcelisay warbaahinta ka hadashay in isfuranka ganacsiga iyo xidhiidhada ganacsiga maalgashi dowlad deegaanka lala yimaada ay tahay waxa yoolkaaga ka mid ah. Arrintaasi ganacsada maanta kulanteen qayb ma ka ahayd, maxaase ka wada hadashay haddiiba isfaham jiro? Si guud ahaan duduuba waa laga wada hadlay in ay muhiim tahay in maalgashiga iyo dhaqdhaqaaq ganacsiga la xoojiyo, ganacsigana hor laga dhigo si la socoto. Ganacsiga dhanka Ethiopia inta badan xukuumaddii hore wuxuu ahaa mid yar xirxiran, taasaa keentay marka kale imaatay aan sidii la rabay adag isu dhexgelin oo u kala ganacsan. Dhanka Soomaaliland ganacsi xora ayaa ka jira oo aada u ballaaran, taasoo keenaysa in ganacsatayaal dhaqaale haysta oo dhaama kuwa jooga deegaanka Soomaalida ay xaggan joogaan, kuwa inaan ka faa'iidaysano iyo dhulkoo ay dadka xagga jooga u faa'iideen. Si mabda ahaan waa isku afkaranay qaabkii loo fulin lahaana in guddiyaa loo sameeyo ayaan maarta ka wada hadlay. Inkastoo sidii madaxweynuhu sheegay meesha maanta ballantu ay ahayd un qado, haddana mar haddii laysu yimid arrimo lasoo soo qaaday oo taas ka mid tah ayaa jiray. Xagga amniga oo kale mar baa jirtay dhawaaqkaasoo yeedho walaac u ekaa xagga amniga Soomaalilan iyo xagga dowlad deegaanka xuduudka ah. Wasiirka arrimaha gudaha dabcan muftiga madaxweynaha ka mid buu ahaa. Arrimahaasi iyada lafteeda maanta aragtidaadu sidee tahay? Walaac aan muujiye ma jirin oo ku wajahan Soomaalilan. Waxay ahayd nasiib darro ka timid maaragtay hadalba margi sidii hadalkan u dhigay, oo laga yaabo in haddii qoraal ahaan lahaa uu ka sahlanaan lahaa oo full stop meel macnaha joogsi loo samayn lahaa. Marka hadalka sida aan anugu dhigay wuxuu ahaa inaan ka hadlayay dadkii kasoo maadaama kala guur ka dhaca waddanka Ethiopia, gaar ahaan deegaankanaga. Marka kala guur dhacana amnigu uu yar khalkhal galo, dad naga soo cararay oo hantiyo badan la soo cararay oo laga yaabo inuu ujeedooyin khaldan isticmaalaan joogtaanka meelaha ay u carareen ayaa jira. Marka arrintan aanu ka duulayo waxaan sheegay in Soomaaliland meelo ka mid ah Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Xamar oo kale dad ay u yaaceen, meelaha qaarkoodna qaraxyo ay ka soo abaabulayaan. Dabcan marka sida anigu lahaa waxaan aaminsanaa qaraxyada meelaha laga abaabulo waa la yaqaanaa, Soomaaliland kuma jirto. Marka waxaan farta ku fiiqayay meelo gaar ah marka xog rasmi aan ka haynin, waan Soomaaliland ka mid ahayn. Laakiin hadalkii maadiimi aana kala jarin waxaa la qaatay turjubaad ah inaan is wada raacinayo. Marka arrintaas runtii shacabka Soomaalilandna waan ka raali gelinayaa, mana ahayn sidii loo dhigay haba yaraatee, si wanaagsanna isla maalmihiba waan xiriir waan usoo sameynay, aan ku kala cadayno arrinta mas-uuliyiinta waan ku kala bogsanay. Laakiin shacabkan niyadda wanaagsan u hayno ee Soomaaliland inay arrintaas saa u dareemaan nasiib darre ahayd, mar labaadna waxaan lahayn sidaa ma ahayn sida aan hadalka u wadnay. Arrinta isku dhacyada qoomiyadda oromadiya Soomaalida, dabcan dowladda federaalkana ismaamulka waa ka mid, dowladda sare iyo xagga oromada iyo ma ka wada hadashan halkeeda marayaan dadaalada howlahama laga howlgalay dagaalka sidii loo joojin lahaa? Arrinta isku dhacyada Soomaalida iyo oromada waa waxaan dhahalay weeyaan hadda bilowday maaha. Xukuumadii hore ee halka jiray ama heer federaal ama heer gobol deegaanka ayaa ka shaqeeyey in bulshooyinku isku dhacaan iyadoo arrimo siyaasadeed laga lahaa, arrin cad oo la ogyahay oo lasa garanay wey. Marka arrinta aan dhahalay sidii lagu xalina waan ka shaqeynaynaa. Hadda dagaal Soomaaliya oromo oo socdo oo ballaaran ma jiro. Waxyaalaha saxaafadda laga sheegayo ee midiyaga laga sheegayo badankeeda waxaa buunbuuninaya dadkii kiciya dagaalkan, oo haddana kale ujeedo guracan kale inay u muujiyaan in Soomaaliya oromo islaysa. Weliba qaabka loo dhigayo ay tahay oromadii oo maanta dowladdii federaalka qabsatay baa Soomaali dhulkeeda ku socoto weerarku olaynaysa. Arrintaas waxa kama jiraan. Xaqiiqadu waxa weeye meelaha isku dhacyo ka dhaceen waa laba goobood. Mid waxa weeye Mooyaale oo ay isku laynayaan laba shacab oo meesha wada degan oo mid ka soo jeedo Soomaali, midna ka soo jeedo Oromo, Kare iyo Boran baa la yidhahdaa, oo xilligii Xayisilaase iyo xilligii Mingist Xaalimaran iyo xilliyadii hore dhanba islayn jiray. Arrintaasoo sii xoogeysatay saddexdii sano ee u dambeysay maadaama khilaafaadkii ay isu bedeleen qaab siyaasi. Taas ciidamada federaalka kala dhex galay waa lagu dhex jiraa, xalna way u baahan tahay. Dhabahan halkaas waxaa ka jira mushkil baa ka jirta. Meesha kale ee dhibaatadu ka jirtay Tuulo Guuleed iyo Jimcaseni area ayaa ahayd. Halkaas oromo ku soo duushay Soomaali oo badan oo saasi ma jirto. Waxaa jira isku dhac ka dhexeeya laba beelood oo Soomaaliya oo la yidhaahdo Gari iyo Jaarso oo u baahan in iyadana la xaliyo. Marka waana laga yaabaa in labada beelood mid ka midhi marka culays uu fuulo. Dhinaca kale dadka oromada oo ay xiriid leeyihiin ay maaragtay wax u doonato ama ay qaansaar la yeelato. Laakiin dhab ahaan qaabka loo dhigayo arrinta oromadiya Soomaalida iyo isku dhacyada loo soo dhigaya waa qaab runtii aan caafimaad qabin. Annaga xukuumad ahaan waan kala shalay u dambeysay waxaan madaxweynaha gobolka oromada ka soo wada hadalay arrimahaas ahaayeen. Isfaham buuxa oo dhinaca tahliilka iyo dhinaca xalkaba ayaan ka gaadhnay. Waxaba yaraatay dhibaato ahoo maamul ahaan ka jiraan ma jirto. Laakiin isku dhac isbeddelka siyaasadeed wuxuu keenay isna in xoogo fara badan oo qaarkood hubeysan yihiin dhulkii soo galaan. Marka taasaa jirta, laakiin narrativeka guud ee la dhisayo ee ah in Soomaali iyo Oromo islaynayaan
oo oromo duulaan tahay ama soomaali duulaan tahay runtii mid jira ma. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wuxuuna u warramayey wariyaha VOA Barkhad Maxmuud Kaariye.